waxaanu maanta joognaa xafladdii munaasabadda calaamasaarki madaxweynihii tobnaad ee soomaaliya. waxaanu leenahay madaxweyne noqo kii maanta dalka iyo dadkiisu ay mahdiyeen. waanu ku faraxsannahay kasoo qaybgalka iyo sida maanta xafladdani munaasabadda ay u weyneed loogana soo wada qaybgalay ummadda soomaaliyeed, madaxda soomaaliyeed, madaxdii waddamada kale aanu deriska nahay, meel weliba loogu yimid afrikaasi ishi intaba. saas darteed waxaan leenahay yadidiilada maanta soomaaliya ee ay higsanayso ee ay ku taamayso guushaysa waa gaaray. shacabka soomaaliyeedna sida hadda maanta hortaada laga ballanqaaday labadii madaxweyne oo kaaga horreysay intay garbaha iyo gacmaha intas qabsadeen ay kula taageen, shacabkana aad weydiisatay inay diyaar kuli yihiin inay kula shaqeeyaan. waxaanu leenahay maanta waxaa baxaya iftiin fiican, wanaagsan, hor u soco. ummaddan shacabka soomaaliyeedna garab kaaga yihiin, wayna ku garab taagan yihiin.